qabteen tu ugu horeysa afka ahayd oo afkayga la qabtay si aanba u dhawaaqin mise aan ku hadlin. Halkii mar oon iska fujiyana wuxuu ahaa hal nin oo kaliya. Hadalkii ugu horeysa aan ku hadlan hooyo kali ayay ahayd, isla markaan soo baxsaday oo igu dhex tuureen nin kale oo isagana gaalmadow ah, timo jareer usoo baxay, ayaa lugaha qabtay, dibadeedna waxay ugu dhex tuureen gaariga. Gaariga ugu dhex tuureen gaariga intaan ku dhex jiray cabsi ahaan baqtin, yacni uma baqin inaan dhimasho iyo waxaasaas camal kan baqin, ilaan hortay ayaa gabdho walaalahay oo soomaaliyeed oo muslimiin saa lasoo yeelay. Aniguna cabsi ahaan saas imay galin, laakiin waxaan ka baqay meeshay igeyn doonaan iyo si ay ugu dhaqmi doonaan. Gaariga intaan ku dhex jirnaa isku damcay inaan gaariga ka baxsado, oon gaariga ku qaraacay gacmahayga dhanka dariishada isoo xigta. Gaarigan ku dhuftay gaarigana haddaan ka dhex qaylo kolay wax ku maqlaa ma lihin ayaan isdhahay, oo haddaad ku dhufato kolay hadday jabta gaariga dariishadiisa waa lagaa maqli karaa. Intaan xarbintaa ku jiray ila xarbiyeen ay qabteen ay dharbaaxday iyo wax igu dhudhufteen ay markaan iskeer fadhiisto oonba arkay inay yaa awood badan yahaan. Ilaan nimanku halna muxuu ahaa nin Soomaali oo Kristiyaan ah, midna wuxuu ahaa mid gaalmadow oo Kenyaan ah. Afka waxba imay qaban, laakiin waxay isku damceen u badankeed inaan aamusnaado oon xarbinta joojiyo, laakiin ana xarbin inaan joojiyo maskaxdayda ahaan imay utusaninba. Baqdin waa igasha, laakiin baqtin aan ku baxsada ama aan isku dhaha maanta meeshaan ku ekaa imaygan, laakiin si aan ku bixi lahaa falkeeda gal lahaa. Gaarigii ninkii marka waxay ugu bilaabeen inay anoo la xarbinayo ay dhabarbaaxeen, marka nin gaalmadow ahoo dhankayga fadhiya ayaan isku damcay inaan maask wejiga ku qarsanayn aan ka siibo. Sifaa hadhowta ama aan baxsada ama aan ku dhinto waa tuu ilaahay iyo qoraan bislahaa, laakiin waxaan islaa dadkan saa ku yeelayaan ama kale hubsataa ama dad aday ku qorsho kuu soo dayeen ood aqoon u qabta inay ahaan, mise inay yihiinba dad aad garanayn ooba dadka iska afduwanayaan bislahaa. Aniga marka waxaan isku dayay inaan ninkii maaska ka qaado wixiioon baqtiin sayid usii weyna igu jirin, aan marka maaska ninka ka siibo. Maaskan ka siibaana ma aheen maaskan caaliga hadda aan xirano, wuxuu ahaa maaska gangs staas ay xirtaan oo ilaa luqunta kuu gaara indhaha iyo sanka biska banaan. Maaska ilaa sanka camal waan ka jiida, sakiin gacmihan saan ugu qabanayo oo ninka la xarbinayo inaan maaska qaada, gacantayda beexay ku bilaabeen inay sakiin iga jaraan. Gacanta ay sakiima igu jarjareen intay igu jari karaan, anigana waxaa la xarbinaya intaan maaska ka sii siibo. Marka waxaa dhacday inay sakiinta igu jarjaraan oo ayna gacmaha soo qabtaan. Sakiinta markay arkeen inaan dhankeeda aan fiirinayn mise aan daniisanayn, oo inta icaad ay tahay inaan ninkaas wejigiisa kaliya aan arko, ay igu soo tuureen mindi silsilad ku xiranta. Mindida ay igu soo tuureen amar laay, markaan ba guriga kasoo baxay xaafad jiiraanka daan ayda taas ma lahayn dirci gabsaar ku bax, waxaan iska xirnaa xijaab. Amar laay mindida ay igu soo tuureen ilaahay wuxuu u qoray gadaala u yarbudaan naxtinahaan. Gaariga fadhigiisana wuxuu ahaa kuu hore, laba dhex iyo kuu dambe. Kuu dambe dhankoodan saas ugu booday anoo kanaxsan inay mindida idurto, ilaan waxba fiican igama dhibnaanba inay idurto. Waan isarta caloosha ay waxyar iga sartay ilaa iga qabtay. Mindida diracii way jeexmatay, mindida ugu horeysa diracii kusoo dhacday way jeexday, gabsaarka xijaabkii wixii dhan way kasoo baxday, markaasuu cishtay. Aniga waxaan isdhahay kolay kuwan hadday aad ka baxsata mise hadii aadba ka baxsan wayse, horta inta horeysa ma hel waxaan ku fiicnaa, ma qaylinaynin, ma colcolaad iyo xabuuq ma galin, aayar waa firi, laakiin xarbinaan ku jira inaan wejigiisa aan isku day inaan fahmi karo. Intaan ba isku daynaa wejigiis fahma, marka mindi marka igu soo tuureen ka yarnaxay keena wejigu sii cishtay. Laakiin aniga marka la fiiriyay qaarkiisa hor wejiga ma fiirin, waxaan arkay daamanka afka iyo waxaan ka arkay sankiis. Wixii yar sidii loo fadhiyay xarbinaan bilaabay inaan nimanka la dagaalo, gacanay ii qaadeen oo dharbaaxday ugu dhufteen. Marka sakiinta ay la soo baxeena ma ahayn sakiin ay marka ayada ay ku isticmaalayeen ahaan, ma ahayn sakiin ay Efrem markaas ayada waxay ahayd mid uu ninka jeefka kala soo baxay. Waxaan la soo baxnay Soomaali Kristiyaan ah, labaduna anay wada Soomaali ahayn laakiin Kristiyaan ahayn sida ayaga ii sheegeen. Marka gaariga intaan ku jirnay waxaa dhacday inay
سكينت قعمه مركي وصل سران قعنتي المدي أمر الله سكين كمين سنو إيه فعنات أي بلا مرك إني سكين إيه جرجران قعمه لوضع قعمه إلا قرباه إيه جرجران درع آن قوي حجابك حجابك إنت عن حربين كجر أيو إيه رعي ميلان أكتي دام الوهي وصان أفو الله بودي ده لكن قبصارك آن قوي أي كسر حبيحنا سكينت علاشة وحي سكين صان إيه جرجران نوري يري إيه قرتي أنت قدرنا للسكين تاس كلمة هن وحي هاد أنت الحربين تكجر الحربين يني إلى صبحين عربد أنكو صوحة أو أما هدا قدران أنكو مردول ما يعني ماشي روان يو بيسان كران مركة عربد إلى صبح عربد إلى صبحين أمر لا واحد على إن عربد عبسط أنك هذا بأنك جلن عن لقب سر عربد إنك عربد صوت يو صوت وراي أنك كالأسر دي وأكتر فدحوها نين أو مدوة لكن أنا نيجيريان ونيجيريان هو إذا لكن هاد محمد بعد كر إلا إلا ما هن كاسنين كينيان مركي وهرنا وحاملين أبالو يمن إلا هن ما حافهم إنه جدا إعلان هن ونن نيجيريان هاي نك السود يوان بحر أنا نك والله قبصنا عربدة عربدة أنت على استنوا حاجة لا لف ده من الصومال إن ده دومي هرنا وحاسل فديان درايف على الجاري ولي إلا مد عبيد يمد سين الصومال marka intan meeshaas ku xarbineen marka xarbada ayaan gacanteeda bidix ku qabtay aniga waxa la qabsanayay inay iga qaadin marka waxa dhacday inay sakiinti inta ay soo qaadaan oo dhig kale xigacmeeyga dhig kale xisakiinta xarbada ay la qabsan marka xarbada intan ka hay waxay rabeen inay ugu duraan ayaan ba ka hor soo joodaba jug ay ugu bilaabeen marka gacan qaadkay uu wareysay qaan xeed inay feeraha ugu dhuftaan guume nawara xanuun badan dhowrkayga iyo korkayga kale jirkayga way gaarsiin leen ane laba nin oo raggaas kama uu xajin karna laakiin intaan iska celin karo waan isku dayaynaa iska celin jugta dhammeed ay ugu dhufanayeen dibadeedna jugta markay igu dhufteen aan marka kasoo aan sida cerbadan aan daayay sida cerbada waxay ugu jireen aan ka daadeen raggaasi ilama ahayn ane rag camal u socda ama revenge ahaan ama aad argoosi ragu socay lama aheyn ilaan hadday noqon lahayd maanta waa dad argoos u socda waxaa la dhihi lahaa gabadhan waa gabo argoos loo afduubtay oona hadda ugu horeysa in camal la afduubto ay ahaa lahayd laakiin maysan ahayn waxay noqotay inay intaasoo gabdhooda walaalahay ah horaan si laacaysa xariirta ay ku dhinteen anigoo maanta nafteeda qabaadaan kasoo badbaado waxaanba waxaan dambiyan ka sheega ma lahaa runta horta markuu ugu horeysa aan socday ma fiirin ma arkaynin kus gaariga dariishadihiisa waa muraayad madow ahayd hortiisana muraayada dhinacyaha ka madowdo xabsa laga arkay intaan kasoo xasuusto waxay ahayd intay igeen meel wada cilla ah oona hoyga iyo wadadaas waxba fiican aysan isku jirin camal hoyga hadan hor wax xirko bis u yar ordi lahaa tan adu wax xirko hata san distance yar bis isku jirin hadaan yar ordi lahaa camal hoygaas waxay la tahay inaan ba gaar lahaaba laakiin amar laayeen inaan gaari ku dhex jiraan hubiga hataa aan xeerko bisayn uga dhimanta wadadeens aan soo galeen oo laamida ku soo dhaqanay ayaa la soo dhacay ninka gaari waday wuxuu dhahay markii aniga waxaan iska dhigay waxaan ba aqoon luqadooda yacni waxaan ba fahmayna iska dhigay english uu ku hadlay waa la soo wacay wuxuu dhahay gabar soomaali aan ku hayaa soo meeshaan ku kulmi laheen camal briishka ka sii xagga markuu ku hadlayna wuxuu dhahay Somali help for you, so let us meet near the bridge ay ku balmeen markaan anu xaasiday kolay haday bridge-ka ku geeyaan bridge-ka meel ay kala baxaan malaha dibadeedan waxa ay cadaad inay bridge-ka dhanka ay la mareen ama ay dadkan ku xisaabtamay inay doon ugu qaadaan ay dhankaas ugu mariyaan waan dareen markaa waxaan isla hadaa doonta lagu qaaday kolay saad ku baxsanayd falkeed inaad gashaa meesha lagu la maray amar la waxa dhacday nimankii waxay ku soo camal meeting yar ay galeen oo shiriyal ee ku yar galeen maya way iga degeen gaariga markay iga degaan ninka waday waxa lagu dhahay gaariga haa gaariga ku qufulay dhahayn yacni ka soo baxsan gaarigana ma ahayn gaari camal oo daaqadii saas la iska furaayo sida gawaarida caad wuxuu ahaa gaari mataatu ahaanoo mataatu ku yar daaqadiisa la iska jiidaayo soo igu soo qufuleen anu waa fahmi waaye gaariga leen gaari ugu cusub u ahaa meeshiisa laga furay meeshiisa kale in walboon isku taray gareey markay igala baxeen niideed waxa gashay runtii saad ku baxsato adagta meeshaan hadduu ilaahay ka baxeen arag haddii kan arag soo gacan bil aadan kolle ana
horaan uma lahaynba ama aad ku dhimatid ama aad ku dhiman waayeen, laakiin intii wax mid ahayd inay silay saxriir ay dilaan camal ama kusta ii geystaan taadayla ama kool baarsana. Waxaa dhacay ninka gaariga waday inuu haddana ku soo laabtay gaariga dhankiisa isagoo biyo uu cabo ka dhex raasanaya. Gaarigu furay uu soo galay biyo qaatay, kadibna iguma qufulnay ilbaabka kale ayuu ugu xiray. Fureen jeebka gashto uu la sii tagay. Markaan arkay inaad fursad isoo maraysay tahay markay ilbaabka furay, ilbaabka markaan furay aha marka aayarko ilbaabka ayar aayar markaan jihiyay soo garan guushay. Anigoo naxsan ka soo baxay meeshii soo yar orda cabaar markaan soo yar garan guushay camal. Wadadaas ayada ahayd namay ahayn wada gaari camal uu ku socon karo wada maxay ahayd kori hoos u dhadhacaysa. Deen markaan ku soo dhacay waxaanba isdhahay gaari camal markaan xagga camal sii socdo inaan inta hore waan garan guulnay may dareemeen. Waxaan is dhahay haddaa intaan camal kusii ordo amay ku qabtaa. Marka dharkayga ayay arkeen labana caadi ayay isoo doogasho isoo doorda. Saddexda kalena gaariga iga soo dooqaateen. Gaarigii sideen kusoo socday kusoo orday ilaahay iga qabtaa marlaa ima soo gaarin. Wax yar markaan cabaar soo orday ayaa marka laamiyan kusoo dhacay. Laamiydan kusoo dhacay hoorteydii dan waxaan arkay markaan fiiray iga jirta meel cil ahaan dan ooda ooday dhinacyaha saansaanay ka taha arkay. Soo waxaan isku day inaan dhankaas u cararo. Dhankaan usoo cararo amillaa ilaahay ii qoro waa dhan ay dad degnaayeen oo buulada buula sheekh la dhahayo ay ka bilaabanayso dhanka wiig u dhow. Buuladaas dhanka dhammaadkeeda wiig u dhow ay ahayd meeshay iga sii geeyeen oo buulada cabaar u yar jirta. Laakiin meeshaas markaan tagana way soo doofiijiyeen gaariga hataa markay iga soo dooqataan laamiyda waxay igala soo baxeen masaar. Laamiyda dhexdeeda dhankeeda kalan ku ordaayay masaar ay igala soo baxeen. Masaartay ila soo baxeen amarlaan waxaanba is dhahay masaartan kolley hadday kugu soo tuulaan qoorta aan kugu dhufanayn gaarin inay kugu sii qaadaan. At least markay ugu soo dhawaayeenna masaar saan ugu soo tuureen wallahi koos fadhiistay ilaahay iga badbaaday. Niideedu kuma jiro markaas ayada cabsi zaa'id gashay uma jiro inay qoorteeda igu sii taali doonto mise aanba nolol danba meeshaas ayada ka rajeynaya. Waan ka fadhiistay markaan ka fadhiistay arkay masaartu ay kormartay ugu dhicin. Meesha ayada ahaadan gadaal gadaal u yar baxay markaasay steeringka gaariga intay gadaal u socon haddana hor usoo fakaday. Hortaan usoo fakaday gumaydaan waa iga soo dowgaleen markaasay igu soo gaariga boodhigiisa dambe ahaan isoo aadiyeen. Isoo aadinta isoo aadina waxaa islaa way kugu dhaceen gaari way kugu dhufteen amar laamee lugta. Meel laameyda jirjirkeeda ahaan oo laga dhacay camal buunta ahaan ku dhacay. Soo niideedu waxaaba gashay meeshan hadaaba ka dhacda waans waaw caadiba waaw ka dhacdo waaw way kugu dhex galay karaan oo meesha way kugu soo qabsan karaan. Sima istaagin waxaan islahaa nimanka soo degi doonaan kolley facekooda waa iska siibi doonaan mask. Kolley maskooda halko qof ama waxaad ka aragto ama iska siiwaan waa yar suga gaariga markay kasoo degan waxba iskamay siibi. Markay dhankay usoo socaan aan arkaan soo carare waxaan kusoo cararay meel koono dheer ah. Koonihii dheera hore uguma sii ordayna waxaan kusoo leexday meel koono dheer yar oo loo malaynayn inay dad degan yahaan meeshaas ayada ah. Looma haysin inay meel ay dad ku nool inay tahay wadda maxaalada shortcut ahaan oo meel ka dhacayso oona buula sheeqe. Ciddaan soo galay anigoo naxsan oona orda oo nafkuraya ciddiiaan dhex galay wax kale kuma hadlin biyo isiiyaan dhahay biyo isiiyeen wax yar saa una naxsanaa waxay dhaheen saa meeshan ku imaado weeye i weydiiyeen waan u sheegay. Soo meeshaas ayada ragii way ka hadleen haa gaari.